maxkamadda sare ee dalka waxaa maanta ka bilaabatay dhageysiga dacwada ay maxkamadda sare u soo gudbiyeen xisbiga himilo qaran oo uu hoggaaminayo madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd sheekh shariif sheekh axmed dacwada ayaa xisbiga himilo qaran waxay ka soo gudbiyeen xukuumadda soomaaliya taariikhdu markii ay ku aasteysneyd 6 bisha Oktoobar ee sanadkanan ku guda jirno 2019 kadib markii garoonka diyaaradaha ee muqdisho lagu xayiray madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed xilli uu ku wajahnaa in magaalada kismaayo ugu qayb galo caleemasaarkii hogaamiyihii magaalada kismaayo axmed madoobe walow markii dambe loo fasaxay sheekh shariif inuu halkaasi aadi karo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashi yuusuf axmed ayaa ku sugnaa goobta dacwada lagu qaadayay waxaana sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka socday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo dacwada ay ka taalo iyo xubno kaloo ka socday xisbiga himilo qaran gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashi yuusuf axmed ayaa dhowaan sheegay in dacwada ay u soo gudbiyeen xisbiga himilo qaran ay si cadaalada u qaadi doonaan islamarkaana wax faragelin ah ugu imaanaynin laanta fulinta ee xukuumadda soomaaliya dhinaca kale isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu xusay gudoomiyaha maxkamadda in jimcaalo laga saaray dhanka dhageysiga dacwada taasoo gudoomiyaha ku micneeyey inuu yahay shaqaale dowladeed sharcigana ma dhigaya ayuu yiri inuu kusii jiro kiiska dacwada ay soo gudbiyeen xisbigan himilo qaran in qareen jimcaale uu yahay shaqaale dowladeed oo aanu awoodu lahayn inuu ka doodo maxkamadda horteeda shawkaa kadib maxkamaddu waxay go'aansatay labada qodobee hore dacwadan inay tahay dacwad maamul islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo laga dacwoon karo waxayna go'aamisay in loo gudbo dunida dacwada marka qaraarka hoosowdaagaasi uu soo jeediyey gariqaanka guud maxkamaddu waa diiday is-hortaagga labaad ee ah inuu yahay jimcaale shaqaale dowladeed isaguna uu diray inuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda kuna jiro bayroolka dowladda maxkamaddu waxay go'aamisay in jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka dacwadan islamarkaana dacwoolayaasha ay difaacaan qareennada kale ee haysta wakaalada gaarka ah ay ka haystaan dacwoolayaasha marka waxaynu gudbaynaa dunida dacwada jimcaalena dacwadan waa ka baxaya wamahadsantahay gudoomiyaha maxkamadda sare baashi yuusuf axmed ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dib loo dhigay kiiskan maadaama uu baahan yahay in falaqeyn dheer la geliyo maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwada dib loogu dhigo in mudda si ay usoo gudbistaan qareennada ay usoo kordhisaan waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood ah inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas maxkamadduna waa xilantay faadumo cabduqaadir warbaahinta shabeelle muqdisho